xeraale waxaa lagu yaqaanay inay tahay dhulkii culummada iyo ducada. sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inay ahayd dhul colaadeed. maantay waxaan isugu nimid inaan baabi'inno taariikhdii 3 sano oo la soo dhaafay ee khaldantay, oo aan bilowno taariikh cusub oo ah tii aad hore u lahaan jirteen, dhulkii culimmada iyo halyeeyada haddii ilaah yidhaahdo. dhammaan dadka halkan ka soo jeeda oo ilaahay barakeeyey ka dhigay dad aad u badan, haddana isku qoys ah kulligood. soomaali kuma jiraan dad sidaas u badan haddana saas isugu qoysa, laakiin nasiib darre ay colaadi soo kala dhex gashay. waxaan aad idinkaga mahad celinayaa labadiinna dhinacba inaad aqbasheen inaad qaadataan dhab heshiisiin dhab ah, isu timaadaan, iscafisaan, qalbiyada iyo gacmaha isu furtaan. waxaa ila socday dad walaalihiina oo dhuusamareeb iyo huursho naga soo raacay oo u yimid inay magaaladooda soo degaan, guryahooda iyo iskuulladooda iyo ceelashooda inay dib ugu soo laabtaan. diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? si fiican idinma maqlin. diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? ma ballan qaadaysaan inaan dhib damba dhacayn? ma ballan qaadaysiin? waxaan leeyahay dadkii walaalihiina oo halkan u yimid guryahoodii iyo xoolahoodii, waxaan rabnaa in si shuruud la'aana loogu soo dhoweeyo, caawana guryahooda loo furo. sidaasi ballan ma tahay? halkaas waxaa ka muuqatay inaan karfan guduudan ku xidhnay colaaddii, god aan u qodnay, aan ku duugnay. soo sidaas ma aha? taasoo ka turjumaysa mar dambe inaanay huurshe iyo xeraale colaadi ka dhici doonin oo lagu aqoonsan doono nabad keliya. soo sidaas ma aha? waxaa kaloon isku raacnay annagoo wada jirna inaanan u dulqaadan doonin qofkii isku dayda inay colaaddaas soo noolayso. meel ma uga soo wada jeesanaynaa qofkii isku dayda inay colaaddaas soo noolayso? si fiican idinma maqlin. meel ma uga soo wada jeesanaynaa? waxaan rabaa inaan idiin sheego dawladdiinna oo dhan oo ugu horreeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, labada aqal, kulligood way isku raacsan yihiin, wayna isku garab taagan yihiin inaad aastaan colaaddan. kulligeed dawladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeyo waxay aaminsan yihiin wixii maanta halkan aad ka samayseen inay tahay taariikh cusub oo isqoraysa, taariikh cusub oo aad u qorteen ummadda soomaaliyeed oo ah idinku galmudugti laysu keenaayey, dib loo heshiisiinaayey, inaad hormuud ka noqoteen una furteen albaabkii nabadda iyo horumarka. waa ku mahadsantihiin, waa wax weyn ood bilowdeen. laba habeen ka hor waxaa la lahaa xeraale iyo huurshe maxaan ka yeelnaa? xalo waxaa la lahaa ku dayo huurshe iyo xeraale, ku dayo reer fiqi maxamed. halkaasaad maraysaan, waa idiin ambaleelayaa. taariikhdu waa intaas. waa wiil iyo gabar, waa odayaal iyo dhallinyaro iyo siyaasiyiin ku dhiirada inay sameeyaan wixii hore wax ka duwan. taasaa noo keentay maantay inaan ku guulaysanno inaan godkii ku ridno maradii guduudneed. idinkana reer galmudug ay idin yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan ku daysanno. yaa ka fikiraayay 2 maalmood ka hor in la yidhaahdo xeraalaha lagu daysado? caawa waxaad joogtaan inaad tihiin hormuudkii reer galmudug iyo hormuudkii soomaaliyeed. yaanay idinka fakanin, gacantaa laydiin soo geliyey. dhammaan hay-adaha dawladda oo halkan jooga, amni iyo wasaarado, waxaan leeyahay waa inaad 100% la shaqaysaan walaalaheen, la adkaysaan nabadda, la dhuudhuujisaan waxa ka dhiman, tababarka ay doonayaan aad u furtaan, baahida ay qabaan aad kala shaqaysaan. dhammaan hay-adaha horumarinta dawladda waxaan leeyahay laga bilaabo maanta
waa inaad la shaqaysaan reer huurshe iyo reer xeraale baahiyaha ay qabaan oo deg degtaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u caawisaan hay-adaha caalamiga ah oo ka howlgala dalka soomaaliya idinkuna dalkan waxaad u joogtaan inaad ha qabtirtaan baahida dadka soomaaliyeed maanta waxaan joognaa meeshii ugu baahi badneed dhammaan hay-adaha horumarinta iyo gargaarka waxaan leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u timaadaan huurshe iyo xeraale waana idinkula xisaabtamaynaa inaad caawisaan dadkan reer huurshe iyo reer xeraalena waxaan leenahay waa inay dawladdu idinkala shaqaysaa sidii aad u heli laheedeen amni waara inaad u heshaan ciidan boolisa oo halkan ka yimaada la idiin tababaro la idiin qarameeyo idiin dhexeeya oo idiin ilaaliya amniga inta laga gaaraayana dawladda federaalka idinkala shaqayso amnigiinna si amnigiinna u sugnaado laakiin amniga saxda ah oo muhiimka ah waa midka qalbigiinna ku jira waa midkay tahay inaad iscafisaan waa midkay tahay inaad aqbashaan colaadu waa lagu daalay nabad uunbaa wax lagu hela waa midkay tahay inaad aqbashaan midnimadu inay xoog tahay kala qoqobnaantuna ay hoog tahay waa midda ay tahay inaan halkan ku aragnay dad walaalo ah oon sannado issalaamin inay maanta isi salaamaan waa ina midda aan ku aragnay in wasiir saadaq ay tiraahdo hooyo halkan joogta hooyadiis baana ay hamuun u qaado isaguna sidaas oo kale waa midda halkan joogto ah inay walaalo is arkaan aan horey soo arki jirin lama qaadan karo idinkoo dhashii culummada ah dadkii laga soo gaaray diinta in halkan ay ka dhacaan wax noocaasa mar dambe maalintii horan halkan idinkugu imid waxaan idinka ballan qaaday in dawladdu ay ka shaqayn doonto in laga dhaliyo dib u heshiisiin halkan waxaan idiin sheegayaa inaan ka shaqaynaynay dhammaan hay-adaha dawladda oo dhan baarlamaanka labadiisa aqal xukuumadda xafiiska madaxweynaha kulligeen inaan ka wada shaqaynaynay kuna minaysnayn inaan keenno guushan idinku aad leedihiin haddana diyaar aan u nahay inaan idinkala sii shaqayno laakiin idinka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas soomaali baa idin fiirsanaysa adduunyadaa idin fiirsanaysa taariikhdan cusuboo qorantay oo iftiinka ah codsi ma aha waa idin baryaynaa idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiinna taariikhda mugdiay wiilashaas dhallinyarada ah iyo gabdhahaas dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin iskuul waxay u baahan yihiin caafimaad waxay u baahan yihiin horumar waxay u baahan yihiin mustaqbal sidii hore way ku soo daaleen kuna heli maayaan haddii aad ku sii waddaanna adduunyadana waad ku halaagmaysaan aakhirana waa laydinku cadaabayaa waxaan leeyahay soomaali colaadu way ka soo daashay walaalayaalow mar dambe yaanan u dulqaadanin reer xeraale iyo reer huurshe allah barakeeyo ilaahay dhib dambe kuma soo celiyo soomaalida kalena ilaahay ha uga dhiga iftiin ay iyaguna tusaale ku qaataan waxaan leeyahay qaybtaydii iiga aadanayd ra'iisul wasaaraha duco iyo dadaalba waan idinku bixiyey inta kana idinkaan idinkaga tegey waa mahadsan